السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ وارك تنو حنشوفنا مجالنا اللي تلهمتهم وأن كنت يارينا يو برنامج كوساب سن مجالنا تلحيس كذا يوحي كو تاريخ كو تاي عن هذا بقى واحد نلدا وان كرتان وادر كرتان دتك وتلحيس كي أوبا حيا مالك سو لبدر نعبو وادو بحيا وحن هل كان كوسو شيء دنيا إن أي أما دتك سومالي دا كودا كان وادا كان يو كي إن أي برنامج هكان أما تلحيس كلكو ويماتان تان وحيا الله يقص هي عدد دا ماشاء الله وحصلن هذا بقى كوسو وحكي قدر ير أو أن لا داودا فيديويدا لنعيدا صورن سايتهاي نقدر كرتان هذا بقى وحنالك قلص جنا مقالد إنه قديم كنت هاي صدر كسان بدأ بيها إير كمرة ده نحن كوسو قبو هكذا كلا كوسو قبو ماشي نقدر كسان وكوست كارد خلاص هفت إلى عليه لسا أي جلسة أنت واحد شو جا galbeedka ama bariga aan Ingiriiska oo ah aan meesha ugu dheer adduunka oo ma kamid meelaha adduunka ugu dhaadheer ay kamid tahay waxaan markaa halkani waa meel ay dadku adduun weyn oo dhan dalxiis iyo loogu imaado in nafta habi laga dhigo meel kasta adduunka aad ka joogtaba loogu imaado waxaan halkan kula kulmay dad badan oo carab ajaanib kale cid kastaba leh oo isku jirta oo adduunka oo adduunka dhan ka yimiday baan kula kulmay halkan waxaad kala adeegay go'doontaan meesha aan kaga helay saad u jeedaan fiyuuga macaan ee halka ama aragtida meesha muuqaalka macaan ee halka aad joogto meeshani waxay ka sareysaa dabaq dhowr iyo konton dabaq ayay ka sareysaa meesha saad u jeedaan marka badda iyo cirku halka way iskaga darsay markii cirku way isku eegeen ninka cameraman-kayga ayaa iyo ninka kale ee saaxiibkay Ejego Torque meeshan shirkadan aan u qaabilsan dalxiiska ayaa maxay hayday ii sheegay aan u haystay inaan cirka iyo dhulka aan u haystay cirka aan u haystay wax halkaas waxa weeyaan cirka iyo dhulku cirkiiba isku yaal iyo badiiba isku taala waxa kale oo jeedan meeshan marka daawato waxa ku hoos imanaya ilaa 20 magaalo waddankan Ingiriiska ayaa hoos u eegaysa dushooda tuutageysa aad baan uga helay meesha muuqaalkeeda Soomaalida markay noogno inta badan uma baxno laakiin meeshan hadaa timaadaan waxaan doorki karin kartaan inaad meeshan habi ku noqonaysaan just inaad timaado 2 days aad timaado hata caawa anagu aniga iyo toorkayga qolada kale iyo cameraman-kayga caawa waxaan ku halkan ku qaadanaynaa caawa buurtan ayaan ku qaadanaynaa caawa inaan seexano oo yaani shakhsiyan noloshoodu baahan tahay oo seexano waxaan dareemay intaan joogay dhowr saacadood baan joogay meeshan waxaan dareemay in culays ka dhacayo meeshan oo habi noqonayso adduunka dhanba aad meel ka soo nala kaalaya Soomaalida London Birmingham meel kastaba barjowga soo eega halkan la isaga barjowga wax loo sii socdaa meeshii cuntada ama cashada laga cunayo caawa dadku wadarkiisa way naga horeeyaan maadaama naga horeeyaan dadku aad iyo aad ayaa dadku ugu cuntadii hadhow marka cuntada la cunayo qof kastaa wuxuu tagi doonaa meeshiisa dalxiiska uu tagi doonaa wadarkiisan still meeshii cashada dadku u sii socdaa marka maadaama dadku meesha cashada u sii socdaan annaguna cashadii baan doonan doonaa imika maadaama maanta dhan aad busy u ahayn aan aad lagu helay meesha soo wadarki kartaan inta badan dadka dhammaantood aad bay ama happy ama farxad ugu yihiin dadku meesha intooda badan soo waxaan leenahay ku soo dhawaada baag weyn ama meeshan aadka dalxiiska loogu yimaado caalamka dhan loogu yimaado la taawado waxyaabo badan baad maanta dhan aad arki doontaan.